barnaamijkee dooda ama madasha muqdisho oo caawa doodu ay ku saabsan tahay ma suurtagalbaa in ay dalka soomaaliya doorasho ka dhacdo dabayaaqada 2020 iyo bilowga 2021? caawa barnaamijka waxaa marti iigu ah dr xasan sheekh cali nuur oo ah falanqeeye siyaasadeed, waxaa kaleeto oo ila fadhiya cabdulaahi shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka, sidoo kaleeto waxaa khadka telefoonka noogu jira xildhibaan zakariya xaaji maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga garsoor. waa tahay kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijka caawa. waa aniga oo xasan daa'uus oo barnaamijka idiin wadi doono. dalka xukunka siyaasadeed waxaa laisugu dhiibayay qaab doorasho ah. qaabkaas doorashada marka laga soo bilaabo cabdiqaasim iyo cabdulaahi yuusuf, marka lagu xijiyo sheekh shariif xilka markuu qabanayo iyadoo jabuuti la joogo 2009-kii 2012-kii doorashadii muqdisho ka dhacday oo xasan sheekh maxamuud uu kula wareegayay xilka madaxweynenimo iyo tii 2017-kii ka dhacday maxaan ku dhahay iyadana muqdisho oo xasan sheekh uu ugu wareejinayay farmaajo ama madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. laakiin intaas oo doorasho oo dhacaysay wax ay ka sameeyeen ayaa jiro, midna ma dhicin waqtigii loo qabtay inay doorashadaas dhacdo. ma idinla tahay martida ila fadhidow waa xasan sheekh cali nuur iyo cabdulaahi shirwaaci inay tan hadda soo socotana ay noqon doonto mid dabeecadda dibudhaca kala mida taas xaaladay doonta baa ku timaadeen, mise waa mid ku dhici doonto waqtigii loogu talagalay? waa kusoo dhawaanayaa, waa mahadsan tihiin ka qaybgalayaasha iyo dadkana daawanaya iyo dadkana dhagaysan doonaba. intaba su-aashaad i weydiiday marka aan sida ay tahay aan u galo, waxa weeyaan dabeecaddaas guud ahaan way yeelanaysaa oo ah yani way dhici kartaa in dib u dhac muxuu ahaa farsamo inuu keeno ama mid siyaasadeed inuu keeno waxa weeyaan waa suurtagal waay, waayo shaqadii la rabay iyo go-aamadii la rabay iyo isla socoshadii la rabay siyaasiyiinta soomaaliyeed hadday yihiin maamulada madaxda maamulada iyo haddii dowladda dhexe iyo dadka hadda axsaabta sameeyey oo u heelan inay maaragtaa doorashada ay ka qayb galaan, marka la fiiriyo waqtigan ka hor inaan diyaar garowno aan halkanaan joogin bay ahayd. marka halkaas marka aad ka fiirido waad arkaydaa in waqtigii jiitankii uu iman karo, laakiin dadka soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay doorasho dhacdo, xukunka si nabada lagula kala wareego, muxuu ahay tallaabo horumarana lasii sameeyo. marka sidaas daraaddeed annaga bulshada rayidka haddaan nahay waxaynu rabnaa in doorasho ay dhacdo. goordhigga la sameeyeyna qaybo ka midihii way fiican yihiin, waxa weeyaan xeerkii waa la sameeyey doorashada. marka intaana taa gaarin, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo eray aad tiri oo ah doorashadani waxay la dabeecad noqon doontaa doorashooyinkii hore ee madaxweyneyaasha xilligooda markay dhammaadaan ay ku kala wareegayeen. maxaa sal uga dhigaysaa ra-iisul wasaarihii soomaaliya maalinimadii jimcihii oo habeenkii sabtigii soo galaayay waxa uu yidhi dalka doorasho ayaa ka dhici doonta waqtigii loogu talagalayna ka dhici doontaa? adigii oo ka mida bulshada rayidka agtaradoodii ugu waaweynaa ka midana waxaa tiri tii kuwii hore oo dib u dhaca ku imaanaya ayay ku dhacaysaa, maxaa ku salaynaysaa? waxaa ku salaynayaa yani ra-iisul wasaaruhu waa runtaa wuxuu yidhi doorasho dhacaya waqtigeedii ku dhacaysaa, laakiin diyaar garow waqtigaa ka horreeyey iyo cod saxa oo sidaas oo kaleeta waxaa la sugayey sanadkii hore December sanadkii hore ayaa la sugayey,
dadka soomaaliyeed iyo maxaa mataqaanaa madaxdooda iyo beesha caalamka. Diseembartii hore ayaa la sugayay in la sameeyo khadkii iyo hanaankii doorashada lagu geli lahaa oo dhammaystiran. Marka yani markaa saas u fiiriyo waxa weeyaan, marka uu soo baxay oo madaxweynuhu saxiixay, sharcigana waxay ahayd 28-kii bishii February ayay ahayd. Haddana waxaanu ognahay caqabado siyaasadeed inay jiraan ayaan u baahan, kuwaasina waqtibay u baahan yihiin lagu furdaamiyo oo laga heshiiyo. Weliba dabeecadihii maxaa doorashooyinkii labadii doorasho ugu dambeeyday, mar kastaba waxaa caddaa oo maxaa ahay wada jiray dadka siyaasadda ku mitelaya Soomaaliya, ama ha noqdaana maamul goboleed iyo dowladda dhexe, way wada socdeen. Wada socoshadaasi hadda maanta ma jirto, waqtigay noo baahantaa in lagu xaliyo. Waa tahay xildhibaan Zakariya, may maqlaysaan? Haddaad hordhacayga maqlaysay doorashooyinkii dalka ka dhacay ilaa 2004 oo ahayd meesha ay ka dhacday Nairobi Kenya, tii Jabuuti ka dhacday 2009, iyo labadii kala dambeeyey ee ka dhacay dalka 2012-2017, intoodaba waxay ahayd mid dabaacad wadaaga leh oo ah dibudhac inuu ku yimaado waqtiga loogu talagalay xaalad kastaba ha kalifteen. Haddana su-aasha isweydiintana waxay tahay, ururada bulshada waxa ay leeyihiin tamasimi oo kaleeto ayay noqon doontaa, adiga xukunkaaga maxuu yahay maadaama aad tahay guddoomiye xisbi isla markaasna ah xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka aad ka tirsan tahay?
هذا أنا أصلاً نقوم استوديوها دكتور حسن الشيخ علي وعمقلي سي وردي بوشدة وحضي وعبدالله الشروع وكم ديها إسلام الكاسنا وعمقلي سي سياسيين في دولك هدي أهلا إلى عزبي إسلام كان أنا اللي بانك ترسل برلمان سوماليا عشان أتاقى بحي ما دام أتاقى فلنقية سياسة بسم الله الرحمن الرحيم بلها وحسلنا شعبك الصوماليا أنت مدعوانيس سلندر ذات ترندز كاعد شكتي اما دبعد اي لاذهي سياسة الصومالي دور شوي قسيدي ودع عين سيدا اد ناراتيف كاعد بحسي استوريكال بانكرون دقا اما تاريخ دي اد صوش شكتي او مركز تايد عجرتي سيدا ان وقت قلوه تلقل او قرد اي صوو عجرين اي مدى ان مانت اني سيدا نقطو او مانت دي سيم سيناريو ان كسو عنو وحي كدد وانتا دور احيمو arinta koobaad waxay tahay markii hore waxa jiray markii marka fiiriso 2019 kii haday ahayd in la qabto 1 year earlier 2000 ka hor dirtay magaalada dagaal ka socday Soomaaliya waa caasimadda dagaal ka socday daqiiqad sida aad u soo gudbisay asaga laftigiisa wuxuu baahan yahay establishment dib loo saxo oo la saxo markii si qaldan dadka lagu sheegay magaaladan doorashadii 2012 ka hal sano kor magaaladan dagaal ka socday dagaal doorasho lama qaba karin tan kale waxay tahay waxa tiri 2017 kii waxa tiri ciidana dib u dhacday waa sax laakiin ma ahayn mid oo ciiduna man mid ma ahayn ee waxay ahayd mid ciiduna subject ku ah environmentiga laanu maamul goboleedyadii iyo dadkii loo qeybiyay inay soo xulaan xil dhibaanada ayaa beelaha Soomaaliyeed ayaa dib u dhigay marka fiiri background-iga ama stability-ka ma taqaanaa establishment-iga oo Soomaaliya wuxuu ahaa mid ogolaanaya markaas hadii dadka Soomaaliyeed bisil yihiin doorashadu inay ku dhacdo on time hadda u kala marka hadana maanta marka doorashadu inay dib u dhacdo mid duruuf keenta maaha ee waa mid waxa la dhaho mandate waa mid ku talagal ah waxaan cadeynayaa inay ku talagaltahay 2018 horeenteedii ayaa gudoomiyaha hore baarlamaanka aan fakir haddii asa gudoomiyaha saddex looga maqaaday professor Jawari wuxuu la hadlay gudiga doorashooyinka iyo golaha shacabiga markaas uu ku dhahay hadda shaqada hal bilaabo lama ogola Britain markii lix bil ka dhimanta ama afar bil ka dhimanta in la ordo oo la dhaho hadda hal isu keeno shir hal qabto hal sameeyo maya markaa asaga marka sida uu ka digay ay u dhacdo ayaa asiga meesha laga qaaday marka sida maanta ay tahay oo doorashadu maanta inay dib u dhacdo oo dhibaatadan ay timaado oo caaw arintan aan ka doodno waa maamid waa ku talagal oo waa la sameeyay taas marka waxay keenaysaa marka inay dib u dhacdo su'aasha halka tii dib marka laba arrimood horta aan kala bixino mid waa fact gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa waa mursal محمد مرسى أكوني تيه رالها وعلى حقيقة جرته أو تاجن وحي فكرة أو بيني أنا جوني أنا غن قندا أنت أرنت الله بعد تاجن وحي تاهي وحافظ على حالة ضربتها كل بعده إن دور الشدي أي دي بعده أنت تي عبد الله يوسف مركي لدورنا تي شخصية مركي لدورنا تي حسن شيخ مركي لدورنا أنت موت لكن حالتها جرو هكلا دوانا ذان marka taasna established haftaha noo noqoto xaaladaha doontaha keento tan marka hadda la joogo ilaa hadda waxa aan maqlaynaa in xilligii loogu talagalay doorashada ay dhacayso maxaa ku biciidsanaysaa adiga inaanay dhici doonin oo eedaadu ay ku tahay waa maamul mid loogu talagalay maamul waxay ku tahay horta number 1 kuu horta shaqada waqtigii loogu talagalay lama qaban number 2 wadankani wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin siyaasadeed hoggaanka dalku kama shaqeyn bring it together dadka Soomaali inuu isu keeno kama shaqeyn ee wuxuu ka shaqeeyo split dadka inuu kala qaybiyo oo khilaaf siyaasadeed oo abuuro ayadana ma ka shaqeeyo number 3 waxay tahay ciidana oo kale to ah oo meesha ku dirta ciidana golaha shacabiga Soomaaliya wuxuu soo saaray dokumentigan madaxweynaha Soomaaliya oo saxay dokumentigan oo aan ku ahayn applicable aan ku ahayn ama aan ku shaqeyn karin political environment-iga Soomaaliya tusaale ahaan wuxuu hal mar isu keenaa wuxuu leeyahay hal qof iyo hal codna waa la qabanaa doorashadana waxaa lagu qaybinaa beelo marka isma keeni karaan
in la dhaho kuraasta waxaa lagu qabanaa loo qaybinaa beela iskale oo beelaa ayaanu garaynaya islamarkaasna waa doorasho qaran oo waxaa loo qabanaa hal qof iyo hal mataqaana iyo hal codaa loo qabanaa iyo dukumitiga taasi wax shaqaynaya ma aha waatamiyena cadaalad darro ku ahayn in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha eedan kaligood la saaro arrintan baarlamaan ay soo dhex martay baarlamaanka guddigii loo soo saaray ayaa xeerkan soo gudbiyey waajibaadka kaga toosnaana madaxweynaha waa kaga qabsaday oo ah inuu saxiixo marka miyana cadaalad darro ku ahayn in isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa lagu eedeeyo in ay ba xeer aan ku filnayn in doorasho lagu qabto ama ku habooneyn in mataqaanaa uu soo baxo ibi horta golaha shacbigu waa xeer dejiyaalo inay sharciga dejiyaan ayay waajibkooda ay tahay laakiin markay sharciga dejiyaan sharcigoodu iskama shaqaynayo ilaa inuu madaxweynuhu saxa mahale oo saxiixa madaxweynuhu sharci ku noqday madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sareynta sharciga marka madaxweynuhu ma ahayn inuu saxiixo dokumenti aan relevant aan ku ahayn political environmentiga soomaaliya laakiin keligii markaas eeda ma yeelanayo oo kuwii xildhibaanadii oo arrintan soo saaray la waa ognahay dokumentigan iyo isku mid maaha kii golaha wasiirada kasoo baxay xildhibaan zakariya waa maqlaysaa eedda xeerka lagu qabanayo doorashooyinka oo ah titlekiisuna uu yahay sharciga doorashada qaranka ee heer federaal in uu baarlamaanka ay soo dhex maray madaxweynahana uu saxeexay eedayn badan ayaa dhinaciina kusoo aadan haddii aad noqon lahaydeen xildhibaanaday baarlamaanka soomaaliya arrintaas maxaa uga jawaabaysaa waa tahay arrintaasi waa arrin mataqaanaa dad badan ay ku qanci doonaan saas leeyahay markii dhaweyn aad maqlaysay waxaan la hadlayaa doctor xasan shirwaca waxa uu tilmaamay waxyaalaha dib u dhaca keeni karo walow dowladdu ay taagan tahay annagu doorasho waan qabanaynaa ay leeyihiin haddana xaqiiqada jirto waa jeclaan lahaa aniga inaan aamino dowladda waxa ay sheegayso laakiin xaqiiqada jirto ayaan rabaa inaan idinka idinkala ogaado oo mataqaan dib u dhac waxaa keeni doona baa tidhaahdeen waxyaalihii loo baahnaa lama qabanin saddexdiina waad isku raacsantihiin waxyaalihii loo baahnaa in la qabto haddii aan hadda qeyb ka mida reference u qaato 25th February uqaybsanaha qaramada midoobay James Wan ayaa wuxuu yidhi guusha ay arrintan doorashada oo sanadkan 2020 inay noqoto sanad la xasuusto oo doorashadii halka qof iyo halka cod ee Soomaaliya 50 ugu dambeysay lagu xasuusto waxay ku dhici kartaa oo keliya haddii dialoga ama qaabka wada xaajoodka dhammaan saamilayda siyaasadda soomaaliyeed oo ay ka mid tahay dowladda federaalka oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin cid kasta oo soomaaliya danaheeda ay khusayso in la weyneeyo lana soo dhaweeyo qaab wada xaajood taas keliya ayay miro kusoo bixi karaan yidhi marka manoo tilmaami kar ma la qabtiin isaga isla markaas caqabadaha jirana ma ii sheegi kartaan okay
horta marka hore waxaan u mahadnaqaa saaxiibkay zakariya oo shahiidi shahiidu min ahliha oo qiray in golaha shacbiga ee soomaaliya documentigan ay soo saareen awnan ahayn document relevant ku ah somalia political environment. Number two, waxaa iiduna nasiib darro ah 275 xildhibaan oo soomaali ah, 54 senator oo soomaali ah, madaxweynihii soomaaliya. Mar intaas marka laysu diiyo, marka laga hadlayo siyaasadda soomaaliya, marka laga hadlayo realitygeeda, marka laga hadlayo inuu nin ajnabiga oo maraykan uu ka fahamsan yahay ama uu kaga yahay realista oo uu kaga dhow yahay xaqiiqada in la raaco, taas horta waa nasiib darro ku dhacday dalkan iyo dadkan soo yeedhay. And exactly marka adiga anaga aan ku dhahay documentigaanu relevant kuma aha ama kuma shaqayn karo, ayaa su-aasha ku xigtaa waxay tahay kan hadduu ma shaqayn karin maxaa shaqayn kara? Waxaa shaqayn kara sida hore u dhici jirta saan oo kale hadday dhacdo, ama sida ay tahay siyaasadda soomaaliya dib u heshiisiin tahay inay isu yimaadiin saamiyada siyaasadeed oo laga heshiiyo dalkan sidii doorasho laga qaban lahay, kan inta la qabto meeshan hoose la geliyo inta la dhigo. Waa ka baxay, waxaan kusoo wareejiyay saaxiibkay. Haddii aad qodobaysid aragtidaada waxyaalihii loo baahnaa inay dhacaan maxaa ka mid ah oo kasoo dhex baxo wadaxaajoodka ama dialoga u dhexeeya saamilayda siyaasadeed ee soomaaliya? Horta marka ugu horeyda muxuu ahay James Wan waa laga horreeyey Oktoobartii hore labadeedii, yacni cahdigii kasoo baxay shirkii Soomaaliya iyo beesha caalamka ay isugu yimaadeen ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay isu yimaadaan dadkeeda jilayaasha waaweyn, dowladda dhexe, hogaamiyaasha maamul goboleedyada, axsaabta, bulshada rayidka ah, duqeyda, waxaasoo dhami inay isu yimaadaan si loo helo maab ama qab lagu raaco muxuu ahay doorashada loo raaco. Taasina weli way taagan tahay, baahideedii way taagan tahay. Caqabada ugu horeyda horta waa taas, waay caqabada waayo waxaan ugu soo horeysiinaya waa siyaasad, waay siyaasadda haddaan laga heshiinin doorasho muran iyo qas keenta ayaa dhici karta. Taana annagu bulsharayda ahaan haddeeran kasii digaynaa, waxaan rabnaa in laysu yimaado wax heshiis lagu yahay doorashada lagu galo. Sharciganna doctor xasan waxaan uga duwanaa hoos lama gelinaya wixii anfacaya doorashada oo muxuu ahay lagu heshiin karo ayaa laga qaadanaya. Taas waan qabaa. Caqabada labaad oo jirtay waxa waaye yacni waqtigan lacagtii lama hayo, lacagtii lagu doorashada lagu geli lahaa dowladda soomaaliyeedna ma haydo, beesha caalamkuna iskama soo qaaraamin oo iskama soo ururin. Waa caqabad labaad waaye. Caqabada saddexaad waxa weeyaan waxyaabaha technicalka ah ee ku jira muxuu ahay sharciga oo heshiiska laga yaabo inay fududeyn lahaayeen haddii uusan caqabadahaasi jirin lahayn, heshiiska la gelayo oo dadka maaragtay jilayaasha muxuu ahay talada soomaaliyeed ay geli lahaayeen. Hadda waxaa dhici karta in qolaba meel ku dhigto, qolo inay ku dhigto 4.5 inay ku dhigto, qola inay ku dhigto muxuu ahaa mataqaan inay yiraahdaan kuraastii maba la qaybinbaba dadaan loona qaybin. Sidaas daraaddeed muxuu ahaa waxaa dhici karta in qola ay yiraahdaan guddiga dhexe ee doorashada, guddiga madax banaan ee doorashadu annagaa kala wareegeyna ee maaragta ha la sameeyo. Marka caqabad amnigiina waa caqabad kale. Wacyiga dadka soomaaliyeed oo ilaa hadda aan wax saxa iyo barnaamij saxa aan loo keeninna isaguna caqabad buu noqon karaa. Waxyaabaha caqabadahaas oo dhan ayaa jira. Waxaa kaloo caqabada dacuurkan hadda wadankii ka jira, wadankii uu kala xiran yahay oo muxuu ahaa si socodkiisii aysan jirinin, kaasina waa caqabad kale. Marka caqabaduhu way badan yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay in laga gudbi karo marka la wada shaqeeyo. Waa tahay intaan gaarin ka gudubkeeda xildhibaan Zakariya, waa maqlaysay Shirwac inta uu tiriyey oo ah caqabadaha, maadaama adigu aad ka tirsan tahay baarlamaankii Soomaaliya islamarkaasna lagugu go-aano inaadan runta ka baqanin, maxaa haboonaan lahaa oo aad isleedahay baarlamaanku waa qaban karay oo uu ka baaqsaday?
كواوين او واحد تقوفه ميان يعني هاي في نفس الهيرة اما الوركة بيها هاي الوركة دان تمالي دان في هاي اه سكندري iyada oo sanad ay u harsan tahay mandate-keedii ayay waxay tiri qaabkan ayaa rabaa in doorasho loo qabto idinkii oo baarlamaankii ah marka miyaan xaqiiqada jirta waxay tahay waa dowladdii ugu dowladdii ka horreysay ayada oo xasan sheekh madaxweynaha uu ahaa sanad markay ka harsaneyd ayay waxay dhaheen waxba ma qaban karno oo ahayd sagaalaatankii bishii toddobaad 2015 laakiin golaha wasiirada ee hadda jira hal sano iyo waxa san tahay ayay waxay yidhaahdeen sidan ayaan rabnaa in loo qabto sharcigaana ayaan rabnaa in loo qabto idinkii oo xildhibaanadii baarlamaanka ah saddexdaa sano waa aamusnaydeen oo iyaguna ay hawsha ku maqnaayeen maxaa habboonaan lahaa oo aad qaban lahaydeen oo maanta adiga shaksiyan aa isleedahay waa idin gaftay su-aasheedu waa taas dadka labada intaa maxay lahaayeen
أجل كورة يعني برنامج كورة برنامج كامل كل من اللي بعده كويتا وأنت عليه أنا ممكن لا وأنت هل ما ذكرني لا يا لا يا بس هذا يتسولف تاني إنه ما في كلام وحكاك بس تقوى خلاصي طاب عن تخين تقوم تقوم عوض تقوى عوض بدون سبب بعرا تري هاي شيء تخلص كل ما بيري سيغان كهر سن حلق دورشان وعلمان او بارلمان كان اهدمات كسندك لبدا كوني لباتنك مدح وينها انا فبروري لبدا كوني كوني لباتنك اما بلوغ سندك واحد دون طبعا نغط سيد دورشان لوقبتو وحيالة بدن او ان هرين لوقبان ايا جيرو سورت قلمتا الوقتك حرسن ان لقبتو انتا سودان يعني وحا حرسن وحا قوين وحا واي إن لهلو محوه هاي إس أوغلانشو سياسات وحا قواه دي تال لهلو ووليبا وقتيقا او نقصها بغن سورتا قلقا لهلو انتا كلي وحلقا بانكرا اي مقنكرا وحا سياس أولي هاي يعني هدا شرقي وحباك قرن وحكالو عدى عرينا وحي مقون كران فرصمة وضد بغان وصوماليه اي فردامين كران اي مقون ايسا حدين لهلو اس اوغلانشا سياسة ديدنا وحا دعي كرتا ان دقال لهلو وقال ان لهلو ايا دعي كرتا وحا دعي كرتا ان امنيق لهلو ذا شقيه ايا دعي كرتا مركا قندي قيمة حبانانا فرصد ايو هليا وحي فرصمة وقوان لها انو هلو اي كالسوني ايو هليا والفوضان إذا مركا لهلو قد كي دورشاد اللو قلي لها ويشيش اللو يهي إن وعي قلي ذاتك اللو سمعي مركا أنو وحن قبنا وحواي دورشو إن لقبتاي وصورة قلواي عقود أموين وهرت علانا وحواي مركا هوقانك ودنك مركا هدل إيو عانيك برايم من السركة إيما الحوينها إيو ودومياشا الله وضع أقل إيه يكون جران حتى وقامياشا حد إيسان إسكوان أكسنين دولة دحة أي مسؤولية السعران إيقاتان سؤالية دساراً وايو دورشو وحاويان وحي كالحديد ايدا محوها وقتي فوضضعها ايو وقتي لو قبلي نظامك ايه كالحديد ايسا وحي كالحديد ايدا وقتي موادن كالصوماليه وصان لهين هضيرات وحقوقه وحي نقونا ايدا وقتي موادن كحقوقه ايسا اي بلاغن لهي وقتي للاحساب قمي لعددك مسؤوليين تانا وي بلاغن ايسا وايو عدد وحان اوقنا اي مسوق ماسوق حوغ لانو كجرو وعد اي قبيالة اللغو صوقلا مركا لغلا سوا ان اي يرادان ايان انو ربنا مركا يعني وصورة قلبان قبنا مركا اندين على البوضة كحساب انو عدي او قانك ودنك اي لغلا لنا اهي او انتو اسرامو محوة سدة عدنا او خوصا او قلو معنى يدو حاوي سياسة لوبنية هاي او هشيس لوبنية هاي عدي مامو قوال ايديده او قامي ياشو ده يدولد الفدرال كاهو قامياشي ده حتى يسكو هلان وحق ليطن ان تاسع فروه تاسع فروه واته اديقو قدر الدولة انتو شروع كتهي ارنتاسي فروه ومهيمة قديل لها لحال سياسة ده وعي قلنتي بعد عكرتو بس بيدي ايا محاكو الى هذا كان بين كودة دلابان ايا فرسموين كردتك كشقينا شده قدقة دورشا ايا هوشو ده قبان ايا محاكو در لها الارنتاسي اوكي هرت سيدا عادي جا نبو حانا او عند من دا ما يسسو عشي اوكي اسلامان كازنا دور كا اكاديميك كو آدم
oo loo baahan yahay in dalkan isfahan siyaasadeed ka dhaco muxuu yahay? Su-aasha aan ugu jeclay in laymi doorta caawa weydiisa. Thank you very much. Aad u mahadsanta. Anigu waxaan ahay macalin oo dhagaa siyaasadda kitaabkiigana waa waktaa. Marka oo waa kana ujeeddaa political science. Marka oo aan ardada masaa'il ama mushkilad markaan xalinayno ardada oo aan rabno inaan alaanays garayno, marka hore waxaan xadidnaa taargetkan iyo muxuu yahay horta maxaan hiigsanaynaa. markaasaan markaan waxaan hiigsanaynay markaan xadidno ayaa waxaan ku waxaan isweydiinaa maxaan ku gaari karnaa. markaasaa haddana waxaan isweydiinaa wixii aan ku gaari lahayn si aan u helno maxaan hortaagan. marka arrintan caawa dooda loo fadhiyo sidaas ay saxda u tahay aan ku sheegaa marka. horta waddankaani sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed. horta taarjidka aan raadinayno waa sheegay xildhibaan sakariya, waa sheegay rofesor sharuc, waa sheegay ra-iisul wasaaruhu, waa sheegay. horta wax aan raadinayno ma yihiin xasilooni siyaasadeed. jawaabtu waxay tahay haa, ayadaa raadinaa ayadaa anaga idaa waxay noo tahay taarjid. xasilooni siyaasadeed waxay ku jirtaa oy ku hoos jirtaa oo lagu heli karaa oo keli ah heshiis siyaasadeed. ma heli kartid xasilooni siyaasadeed haddaadan helin heshiis siyaasadeed. soo shirc waa la qabtaa taa afkoor shir cid kasta caqliya qaba. marka maxaa loo baahay marka soomaaliya marka meesha ay iska dabala'dahay maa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 a
waa deganaansho siyaasadeed waxaana loo maraa heshiis siyaasadeed su-aashu waxay tahay caawa soomaaliya si ay u gaarto deganaansho siyaasadeed heshiiska siyaasadeed maxaa hortaagan waay su-aashaas ma ka jawaaba iyagoo gaaban iyagoo gaaban su-aashaas waxaa hortaagan marka si saxa loo sheego waa inay kulmaan saamilayda siyaasadda soomaaliya saamilayda siyaasadda soomaaliya haddana way sii kala weynta waxaa u weyn hoggaanka siyaasadda soomaaliya oo ah dowladda dhexe federaalka iyo maamul goboleedyada waxaa jirta marka caqabad hortaagan inay kulmaan maamul goboleedyada iyo hoggaanka soomaaliya taasoo ah hoggaanka soomaaliya waxaan u jeedaa madaxweyne farmaajo oo aan ogoleyn inuu hor fadhiisto madaxweynayaasha maamul goboleedyada sababtoo ah daqiiqad sababtoo ah madaxweyne farmaajo ma aqoonsana inuu yahay madaxweyne axmed madoobe madaxweyne sharci ah madaxweyne axmed madoobena wuxuu aaminsan yahay inuu sharci yahay isaga oo ku doodaya qodobka 120-aad ee dastuurka oo dhigaaya doorashooyinka maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada qodobka 120-aad wuxuu leeyahay waxaa lagu nidaaminaa doorashada hay-adaha sharci dejinta iyo hay-adaha fulinta dastuurka maamul goboleedka axmed madoobe dowladiisa iyo doorashadiisa saasuu ku qabsaday daqiiqad meeshaa waa muhiim madaxweyne farmaajana wuxuu dhaha ma aqoonsanin madaxweyne farmaajo marka hadduu dhaha ma aqoonsan hadduu dhahay qodob dastuuri ah oo uu ku diidan yahay ma sheegin oo ka baxsan asiga rabitaankiisa okay madaxweyne farmaajo marka diyaar uma aha inuu soo hor fadhiisto axmed madoobe uusan aqoonsanayn axmed madoobene inta oo dastuurkan qodobka 120-aad oo jiro wuxuu ku taagan yahay wuxuu leeyahy mudane madaxweyne aniga sharciya nahay arrinkaas marka wuxuu keenaa marka intaas keliya maaha haddii marka dadka soo waxaa rabaa inaan kunta ka hadalno haddii ouse madaxweyne farmaajo aanu ogoleyn inuu hor fadhiisto madaxweyne axmed madoobe waxaan isaguna ogolaanayn madaxweyne saciid cabdulaadina isna ma ogolaanayo inuu fadhiisto shir aanu fadhin mudane axmed madoobe arrinkaas marka arrinkaasaa marka waxaa loo baahan yahay soomaaliya waxaa la rabaa inaan siyaasadda soomaaliya runta ka sheegno waa in si dhibkaas loo xaliya marka madaxweyne farmaajo waa inuu aqbalaa doorashadii ka dhacday jubbaland sababtoo ah doorashadii ka dhacday puntland jubbaland dastuurkaani ku qoran tahay haddii uu diini kale madaxweyne farmaajo sub intuu iska dhaafo damaciisa dastuur qodob dastuur hala yimaado kadibna waxay arrinkaas ogolaanaysaa hadduu ogolaado in laysu yimaado maxaa dhacay marka haysii gal mid kale mid kale haya meeshaana ku buuxina waxaan rabaa inaan ka bixin barnaamijka meeshaana ku buuxina 20 seconds meeshaana ku buuxina madaxweyne farmaajo hadduu diido inuu ogolaado
مدحوين أحمد مدوبي أو سيد الله حليو نبات السياسات الصومالية دل كان وحو أجهل الجلد دونا على أساس سياسات أوه مدى العرّاد وشار مدى العرّاد واحد تسؤال شيء كوا كويدي أكاديمي الصومالية أو أغلب كتاي محي حلك جيسن كرا إن حل سياسات أو لوبين هاي لسوي ما تسي أي فرق نقطة واحدة هذا اللي قطع بينها كوا حتيجي سكرنا إن أن شغله لباتدو سيد أي تلفت كده وين شغله وسيد واقو شغله وحان كده هاي لباتدو وحاي تاي مكي لباتدو عدو وحال حديدا لباتدو هيكسي كده من وحاء وش ما يا إنسترومنت أن وحيد هو جار لهاي كده من وحاء لحال وبست كلسك حاسة ما لهاي ده وحاسة ما لهاي حدي أنا اللي وديها هذا ما أكدين أكدين كده اللي ودي سي أيما شومالي قلالاس أقلين مدحوين فرماجو وإنو أكبرو مدحوين أحمد مدوبي إنو ياي مدحوينها مابلكا جوبلان إسلامك هسنو أو جوجيو قس كي قلالاس أقلو جدو سوى كما في عناتين إنا دهديد إلا السحالو محانكو ده إسو تنازل سياسة ده أو أه دول ده فدرالكي مابلكا ولي ده صحيح أوكي أوكي جود وحرر مادام زكريو أليقا أتاي وقامي قدومي حزب السياسة ده سير الله هلا حال سياسة محاو عارو أسو جيدين لهاي أمد الصوماليات يددك أي تلارك الدعوة مرامو كابتن مرامو كابتن مرامو كابتن أيوة عن طبعا أرسل الله ريسائل يشيس في أسلام الله ودولة جاي ومعكو تبعزين وعبو سوسيان ورسلح الحرام Orang kasih aku tuan, tangan awak ni macam ni, awak tu, si sedang latihan para untuk dia ni aku ni dah lah, nanti awak ni si tahu ni ada, itu soalan tak itu lagi, kalau ni tak itu, aku tu ni tu latihan itu ada apa apa, kalau ni si yang tu ni ramai si orang tu main lah, ni ada tu, lagi ni jangan awak. ذلك كمين أن تبتجين أنا عجل كوشني ذلك أني ذلك أن تبتجين أنا بلاتلو عيشتين بيا كمين لكا إن تنازلت لها تنوز المشاء الوعي لقدتو بسيديا تتعرم أنا هاردو وغنى قطع مورتو لويت مهابلو طورانا وليو حاربا لهم يعني بسيديا تتعرمات لحادثين تتنازل فاتدولين بأطلع راكعين قد يعني هي هي شدي رأيتك ما ها أتكون درسان كرتان إن دل كان حصلوني سياسة هذا طبع وكذا سي هدفك هذا نقول له الدور الشغل إن الدور شو حلال بعضه إياه إنه دل كان هرمر كيسو سي صعب ما حد إذنكوا هذا الرد برشدة أتين أتكون درسان كرتان أرتا نجو سده حرم آدم آن کودر سان کردم. این دوگاه رایل آو حاویان و وعی گلنت. داد کسوم علیه. این لوگو بیو وعی آن سیاست دایس نیم.
oo ku fadhida sidii hadday tahay xildhibaan Zakariya u sheegay cidda awoodda lehi inay tahay shacabka. Shacabku markaa inay door ciyaaraan, ay ka ciyaaraan muxuu ahaa mataqaanaa doorashadan, inay ka ciyaaraan xuquuqdooda, inay raadsadaan waajibka ka baxaan. Wacyigelin baanu door fiican ka qaadan karnaa. Waxaan kaloo hadda door fiican ka qaadanaa adeega bulshada ayaynu ka qaadanaa. Haddii aan markaa adeegu jirin oo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo aysan qaadanaynin doorkaas, yacni ummaddu halkaanba ma soo gaarteen. Waxaa dhiman lahaa adkaysigeeda ayaa dhiman lahaa, halis bay ku jiri lahayd. Waxaynu door ka ciyaari karnaa haddii loo soo jeesto in yacni la helo waanwaan siyaasadeed. Waxaanu door ka ciyaari karnaa annaga iyo akademiga iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo kulligeen, waxaanu ka ciyaari karnaa inaynu u kala nabad qaadno madaxda qaarba meel fadhiyaan oo doorkaas ayaan ciyaari karnaa. Waxaynu doorka afraad aanu ka ciyaari karnaa waxa waaye, mararka qaarkood beesha caalamku iyo dowladdu iyo isku dhacaan ayaa jirta, meeshaasna saliid baan marin karnaa. Ugu dambeyntii, qof kasta isagoo 30 second inta aanan marka barnaamijka qaybihiisa dambe aanan gelin, khadka telefoonka waan lagala soo xiriiri karaa. Khadka telefoonka yaa ku jiro hadda? qodob muhiim ah tilmaantay tusaale ahaada, inta qofka nala hadli doono uu naga soo galaayo, qodobo muhiim ah ayaa tilmaantay afar, oo tay ugu dareedna ay ahayd waxaa noqon karnaa saliidda isxooqa markuu imaado international community-ga iyo Soomaaliya. Idinku naftigiina marka ummadda Soomaaliyeed waxaad leedahay awood weyn baad leedihiin oo dalkiina aad ku xalisan kartid. Waa tahay qofka khad ku jira magacaa xageesa nagala soo hadlaysaa? وعليكم السلام. ماذا آية يماشى من نسوى هل ليس ناشك؟ نحن عبد الله أوجو بوندير لك مدى بوندير أيه؟ على إنان السؤال من يديو حين لبانك برنامج كنا نسوى أتروح وكسع بسرعة هذه برنامج كاد بان ورسة دي وحرها إنان حين لبان ذكرية سؤال من يديو أيه دا أيه قاهم سؤال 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 قبل حرها doorasho ayaa dhacaysa ayuu leeyahay xildhibaanku. Doorasho aan ognahay waqtiga ka dhiman, haddana ay dhisneen dowladda aysan u dhisneen maxkamadda Suuriya aysan jirin guddi ama xuquuqul insaanka ah oo ka taladiibto oo ka banaanka ah oo aysan jirin, haddana dad korjoogta ka wadaaya aysan jirin, sidee ku suurtagelaysaa sida aan ognahay? su-aashaadu ku ekow, iyadoo intaasi ay maqan tahay see ku suurtageli kartaa? Haddii tan kale hadday dhacdo cadaalo darro oo sidi kalkaada siibaada qaarka qaarkood cadaalo darro ay kursiga kusoo fuuleen, ayadoo sidaan ognahay xilka laysku haysto ayaa doorashadi xildhibaanada ay dhacday, hadda ayadoo lasida ay 4 sano ku dhamaatay, haddana haddii dowladda soo socoto cadaalo darraas ay sanasiyaal loo dacwoonaa ujeedadaada waxaa weye maxkamadda dastuuriga ayaa weli maqan ayaad leedahay? Maxkamad dastuuriga maqan, xuquuqul insaanki oo dowladda iyo bulshada rayidka u dhexeeyaa maqan. Cid arbitr cayaarta booniga marki leeda arbitra leedaha arbitra saxa dowladda politicianka iyo dowladda udhexeey ma jiro. Sidee ku suurtagelaysaa? Zakariya, waa na maqlaysaa su-aashaas adiga oo 1 daqiiqii bar haysto, ka jawaab. marka waxa weeye barnaamijka waxaa laga qabaa inta hadda dabanta waxaan ballansanaa lixda bisha la furaayo. Waxaa noo mudnaanaa in maxkamada dastuuriga ahayd iyo guddi ahayda garsoorka la sameeyo. Taasi waxa weeye haddii wax qandamaan cidii loo dacwoon lahaa waa tahay.
maxaa cabdullaahi oo boondheer nagala soo hadlaaa qofka kaleeto oo u dambeeya dadweynaha aan ka qaadanayno noo sheeg magacaaga iyo meeshaa nagala soo hadlaysid. Ku celi bal magacaaga. Cali Xaji Macalin. Intee nagala soo hadlaysaa? Degmadayni. su-aasha qabtid maxay tahay? su-aasha ku celi bal ani kuma maqlina. Okay, haddii aad qashaa su-aashu weydiiyey ayadoo gaaban ugu jawaabo. Doorashadu waqti loogu talagalay ma ku dhacay oo dhaca maanta barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay taas waaye waa maadsantaa waxaan rabaa haddii uu qof kale ku jiro okay bas waata ugu dambeynti waxaan rabaa qof kasta oo studiha fadhiyo labadii moogaya iyo zakarin inaan hal su-aal idin weydiiyo maxaa talo ku siin lahaydeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada hogaamiyayaashooda in ay sameeyaan si doorasho hal qof hal cod ah oo nidaam xisbiya leh inay dhacdo maxaa talo ku siin lahaydeen? Waa su-aal fiican waaye. Taladiisna waxaan u malaynayaa qof kasta oo annaganaga midii uu sheegay iyadoo gaaban haddii lagu celiyo waxa waaye khilaafka siyaasiga ah ee soomaaliya u dhexeeya waxaa xallin kara doorashada iyo is-ogolaansho in la yimaado. waxaan dhihi lahaa madaxda soomaaliyeed heer kasta ha joogtay waa inay ogolaadaan talada dadku inuu leeyahay iyagu ay adeegan yihiin. adeeganimada marka waa inay ogolaadaan talada dalka wax adeegay ka yihiin iyagu ma laha. xuquuqda dadka soomaaliyeed baa leh iyagu inay ilaaliyaan baa laga rabaa oo cadaalad sameeyaan. marka gafku wuxuu ka jiraa madaxda soomaalidu waqti kasta badankood waxay isu haysteen inay iyadu xuquuqda leeyihiin, xoriyadda iyagu ay leeyihiin, cadaaladda inay iyagu gooyaan. marka khaladka fahamka siyaasiga ee ku jira muxuu ahaa maskaxda hogaamiyaasha soomaaliyeed ayaa khaladkan hadda jirana keenaya. marka waxa weeyaan taas inay ka tanazulaan ay ogolaadaan talada dadka ayaa iska leh iyaguna adeegayaal waa tahay. maxaad su-aal lamida ayaan ku weydiinayaa tii shirwac aligiin baa idin weydiiyey marka adiguna jawaabteedaan communication and compromise is tanaasulin wala hadal is tanaasulin hadday inoo wada wada hadal is tanaasulin ma qoon mudabal aan lahayn oo aan shakhsiyan aan waa gobollada iyo dowladda islaafsan yihiin iyo dowladdaba ilaa madaxweynaha badan ku yiri waxa hadday sameyn waayaan maxaa kala awood hadday sameyn waayaan waxaa kalaa dadka soomaaliyeed lala bilaabo baarlamaanka laga bilaabo odayaasha soomaaliyeed aqoonyahanka ilmada bulshada mutakhib ay ku hadlaan waa inay ogaadaan in laga tegay waqtigii qofka madaxda malaa'igta ahaa ee shuuqaba ugu dhaqmi jiray ee uu shuuqaba ku garaaci jiray dadka
waa laga tegey waxaa lagu jiraa asri dadku baawurkoodu ay horugan tahay ama usaahan waa xumar waxla soo bilaabaye garaas midka lagu soo bilaabaya waxa wey miilka jeera la joogaa facebook buu ku jiraa wuxuu ku jiraa haddaa la ku rayaay wartab buu ku jiraa wuxuu la hadlaa ameerika iyo ingiriiska iyo maraykanka inuu kubaali meesu rabo dadka wacyigoodu waa qoray xaaladaas haddaysan garanaynin waxaa loo baahan yahay inay xukunka ka tagaan meysan xaaladgaraan waaqaca soomaaliya marka la fiiriyo doorasho hal qof iyo hal cod ah sharcigan keliya inuu kahor imaanaya hadda lagama qaban karo waa bulsho kala daadsan hubaysan isla markaasna hoggaankeedu aanu midaysnayn hadday saas tahay marka waxay joogtaa marka fain lam tajidu maa an fatayamamu haddaad weysaan bii aad ku weysa qaadataanka gibrista waa i dhibaysaa 4.5 inaan dhaho laakiin haddana weli waxaan leeyahay taarget aan leeyahay taargetkaygu waxa waaye ama meesha aan yigsanaya waxaa waaye waddankan inuu helo degganaansho siyaasadeed sida uu xildhibaanka u sheegay sidaas darteed madaxweynaha soomaaliya kaligiis maahaya waxaan rabaa inaa hogaamiyayaasha oo federaalka oo soo wada uu waxaa la dhahaa ninkii madhexbaa madaxweynaha soomaaliya sida uu qabo dastuurka qaranka qodobkiisa 87 xarafkiisa b madaxweynuhu wuxuu u yahay astaan midnimada qaranka midnimada qaranka uu astaan u yahay horta madaxweyne farmaajo waa inuu ka shaqeeyo midnimada qaranka xarafka uu sii oo isla qodobkii 87 wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa inuu ku shaqeeyo mabaadi'da asaasiga u ah dastuurkan oo ah social contract wixii ay soomaali ku heshiisay in other words waxaan ka wada ah soomaaliya waxaa la dhahaa waa jamhuuriyad oo federaal ah federaal waxaa loo jeedaa waddan awooddiisu qaybsan tahay saas darteed maamul goboleedyadu waa muhiim madaxweynuhu waa inuu aqbalo ama hoggaanka soomaaliya waa inuu aqbalo inuu hor fadhiisto madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida aan sheegay dad badan waa ka lexleexanayaan caawa meesha bugta ayaan ku dhufanayaa waxa madaxweynuhu u diidan yahay ama ay ugu suurtageli la'day hoggaanka soomaaliya inuu last 2 years labadi sano soo dhaafay inay kulmaan waxaa u sabab ah madaxweynuhu wuxuusan ogoleen madaxweyne axmed madoobe madaxweyne axmed madoobene inuu madaxweyne yahay dastuurka qaranka soomaaliya ayaa qabay saas darteed mrtaladaadii aan qaadanay madaxweynaha ha xurmeeyo dastuurka oo ah heshiis dadweyne isla markaa soomaaliya markii ay dastuur yeelatay waxaa meesha ka baxay sida uu sheegay xildhibaanku dowlad soomaaliyeed oo kor talada uga timaaday waa dhammaaday talada soomaaliya waxay ka timaadaa hoos si kale haddaa u dhigo dowladda waxay u qabsamaan dowladaha qaarkood dadka igaa iskale laakiin qaarna waxaa waaye dowladaha dadka ayaa iskale dowladda dadka soomaaliyeed ayaa iskale dowladda soomaaliya saas darteed sida uu sheegay guddoomiye shirwac dowladda soomaaliya waa inay dhegaysato codka dadka soomaaliyeed saasana loogu talagalay soomaaliyada cusubii saddexaad inugu dhiso waa tahay waxaa igu tiri qofaa khadka ku jiro waxaan jeclaan lahaa inaad comment aad sheegtid si barnaamijka meesha aan u wado uu ugu habboonaado maxaa tala siin lahayd maanta
دولد فدرال که هوگامیاشه یه دولده محکم حبناه که معمول قبل ازیه دم رح دوره سی هشیس ای سویی مادن دورش دی آب و هنید ما ای ماو معرض حالا من عالیش بسم الله ما يقول بقى محمد ياخ حاكي صالة يا مجال المقدشة وحرر برصار كان عن نفسه على ويديو وحي عنكم ويديو من مقلي النور هذي وان مقلي وحرر بقى عن تاسم كان كجرى من سؤالنا ويدي برصار كا طلب عنصر جيدنا يو مع دولة الفلال كا يا مامور قولت كا سيلو كارو هيكسي عن الدورشلا وأنا أشي مادان أي معاهد أو شيء ولا تشي كقاتان أريكان سيدي محوى هاي ودن كان لغور سيدي لا عرمر إيو دورشا وفي عدو أنا كتشدان أو سيو رجيلا هشيسا أي أود كاران دولة إيو مامل قبل هذيلا كاسا أن نكسو جيدي لها وأيا سؤالشا هذا ما محيطاي سؤالشا برفاق وحرب أنا ويديو هدي او رئيس الوزراء هذا بلان قاضي ان دورشا عد يا محاوة قف اي سوء انا ما عندي اتكيد له يا دولة ما ملقوه لزيزنا الا هذا ايجيغان ايسان ولي اي قاركو دي سودو اين هذا الكريز الوزراء لكن ازبيدي ان اي كفرتان حتيسيا يا محاوة هاي دورشا دي وشي اي صفدودين لها اين اي كخيب خاتان ما دام ايجيغان ايسان كسعون soo lama dhigi karo marka iyaga ayaa diyaar u ah maamul goboleedada inay dawladda ku darsato maxaa ahaay waqtiga maxaa ahaay waqti qorsi inay ku darsadaan waa maxsuntahay soddon sekund okay horta midda koowaad idul wasaaruhu ma dhihin waxaa la qabanaa doorasho qof iyo colaa qaba ma dhihin ee wuxuu dhahaa waxaa la qabaa doorasho waxaa ku soo hartay ku darsasho hadday timaado horta asal ahaan waxay u baahan tahay legitimacy allah wuxuu u baahan tahay sharciyad iyo sharciyeys waxa ku soo hartay inuu dhahay maamul goboleedyadu ma ogolo qayb ay yacni culayska ay keenayaan ee halkuu keenaa dibadda arrinkaas wuxuu yahay maamul goboleed waxay u salsila u samaynayaan waxay rabaan in la gaaro heshiis siyaasadeed laanna howlkooda ayaa maqan sidaasoo kale sida uu sheegay mataqaanaa xildhibaan zakariya dowladda soomaaliya dowlad dalka soomaaliya maamusha maaha territory integrity of soomaaha waa dowlad oo dib u heshiisiinay oo dadka isu doonaysa sidaas darteed sida hore loo sheego oo guddoomiye sharci uu sheegay oo xadibaanka uu sheegay oo anigu aan hore u sheegay waxaa loo baahan yahay maamul goboleedyada oo dhammaystiran oo ku jira madaxweyne axmed madiibe iyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo inay miiska isugu yimaadiin dalkan ay sida doorasho uga dhicinhad ay keeshiyaan si soomaaliya ay u noqoto waddan degan waa mahadsan tahay barnaamijkeenii caawa intaas ayuu inooga eg yahay aniga ugu mahad celinaya doctor xasan sheekh calinuur iyo cabdullaahi shirwac oo stuuriya ila joogo sidoo kaleeto waxaa khadka telefoonka kula jiro xildhibaan zakariya xaaji maxamuud guddoomiyaha xisbiga garsoor iyo dhammaan dadkii telefoonka nagala soo qayb gashay aniga oo ah xasan axmed xasan daa-uus waxaa igu leeyahay barnaamijkii intaas ayuu inooga eg yahay nabadgelyo